taliyaha ciidanka boliiska dowlada puntland sarreeyo guuto muumin cabdi shire oo ku sugan waqooyiga magaalada gaalkacyo ayaa la kulmay saraakiisha amniga gobolka mudug isaga oo kala hadlay arrimaha ammaanka ee gobolka muumin cabdi shire ayaa ugu horeyntii bogaadiyey howlgaladii u dambeeyey ee ka dhacay gobolka mudug kaas oo lagu qabtay xubno shabaab ah iyo kuwo kale oo lid ka ku ahaa amniga magaalada gaalkacyo sidoo kale taliyaha ayaa ku amray dhammaan hay-adaha ammaanka inay laba jibaaraan alagu xaqiijinayo ammaanka si looga hortago weerarada kooxda al-shabaab waxa uu intaasi kusii daray in la howlgelin doono ciidamo isku dhaaf ah oo howlgalo ka bilaabi doono gaalkacyo si loo xaqiijiyay ciidamada halkaasi ku sugan amarka la siiyey ciidamada puntland ayaa kusoo aadaya iyadoo oo dhowaan magaalada gaalkacyo lagu qabtay diyaarado tronis ah oo raggii waday oo gaaraya ilaa toddoba nin diyaaradahan oo ahaa kuwa aan duuliyaha lahayn ayaa waxaa noocooda lagu يجي كوي صقرحية إلو يقان وكمزاجي وحان اللو وذي كوحدار الشباب مدوين كيقدم به بطلنا يا جيسي أمني ديغا نذيدا وحين جعنتك صودك تي الشباب كيأجوب بدنا أو قاركود لقطتك تي ماملكاسي.